حديث أبي هريرة ورني البخاري كسبنا النبي يقول عليه الصلاة والسلام آخر الزمان كوحي من دونا وقت يوقف وآن وأبي لين حوله قادنا يا حلال بمسوى حرام طب الله قول يا أبا هذا كتير هذا المسك ده يسوى حرام ضد بدن بحكونه حرام معايا يا إما كمان فرصة عليه شان يسوى هذا وترى يقولين مركب فتنة آخر الزمان كذلك كل عيسى أيه كم تهي معاسي حرام marka xaaraantu cuqubooyinka leedahay waxa kamid ah ducada iyo qofkii aan laga aqbalin xadiidkii wada haysaa nabigu sidee ducada looga aqbalaya qofkii xaaraanta ku xeernay waxa kamid ah amalkii saalix ahaa oo aan laga aqbalin sadaqada wuxuu ilaahay aqbalata ilaahay waa dayib oo wixii dayib uu aqbalaa sadaqa iyo deeq laga keenay xaaraana ilaahay ma aqbalo waxay kamid tahay asbaabta keenta cadaab qabriga rasuulka waxa la tusiyay sallallahu alayhi wasallam habeenada kamid oo la dheelmiyay وبيديجن ندح تاجنا رجع له قراعي ملاك واحد وش كان كيري بعونها هايمي عاش الربا ده لما عاسده لسكت ينكر لاي وحيكك حيسا حاران تحولها الله هي بركة لا بد قفة وحكي لي بسنة حتى يروح شيئا حقيقة أنا عدايا إلى هي وبركة يا بيع عودة أديها وحق القريان محقة بركة بيعهما إيب كذا ببركة ولا قاعدة إلى مد حاران استعمالية خاتمدنا إلهي waa ku xumeeya oo khaatumada uu seegaya qofku hadii uu xaraan cun yahay wala shahaado markaas uu bartiraynaya uu gaagaaleynaya waxa ay dishaa nafta caafimaadka iyo caruurta intaba ninkii gabiyo wuxuu cuquba halkii lagu galay caw ku huruda caruurta ka laysa kii caana baaslamay hagan uu ku guraya dadku ka qarinayaayo cudur uu ilaahay ku farmasi uu taagnaanaya iyo dhakhtar farmasi iyo dhakhtar uu taagnaanaya isaga iyo habartiisa iyo ciyalkiisu way sii socdaan way soo socdaan go'an baab bay ku jiraan inna rabbaka labil mursal ilaahay dhabagal buu kugu jiraa adigu daldalaysa xaaraanto iskama arkayside ilaahayna uu ku daba taagay inna rabbaka labil mursal mursadku waxa weey ilaahay oo ku arkayo ku eegaya oo ku ilaalinayo adigu aanad ogeyn iska ilaalinayn marka caruurtii iyo iyagoo laga yaabo caruurtuna inay ku kalifaanayeen reerku inama amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun cadiim intuu leeyahay balqani ka dhigo dhaxal uga tago dadka la tartamo kan yeer ayuu rasaynaya baashi iyo daalalaho duuniyo laho kal laho dabadna markaas xagga dambe isaga lagu bukaasaya almuhim waqtiyadan damana sahara aynu sheegnay waa fitna aad u badan marka in laga feejignaado oo qofkuna uu ku xisaabtamo xalaasha inuu ku dadaalo si uu u badbaadi karo adduun iyo aakhiraba وهذا ما أقوله وأستغفر الله والله سبحانه وتعالى